qurxinta ama dib u soo nooleynta baabuurta burburtay ayaa u baahan fikrad iyo dadaal badan oo ay ku xiran tahay qofka uu istaagay shaqadaasi. Goobtan waa meel ka mid ah meelaha lagu sameeyo baabuurtan iyo kuwa kale ee la dhaafiyey waqtigii loogu talagalay in lagu dhigo, waxaana shaqada baabuurtani laga qabanayo lagu magacaabaa baaltalamiyeeri ama dayactirka baabuurta baaba'ay. Howlahooda shaqo ayay xilligan gudanayaan kooxdan dhallinyarada ah ee ku shaqaysta xirfaddan baaltalamiyeeriga, mana ahan shaqo ay u haystaan qalabkii loogu talagalay in lagu qabto, balse waxay u isticmaalayaan uyaalaha qalabka looga baahan yahay in shaqadan ay ku qabtaan. Ma ahayn shaqo uu ku haminayay in uu mustaqbalka ku shaqaysto, balse danta dalka taalla ayaa biday. Zikriya Ciise Maxamed ayaa inooga sheekeynaya xaalka shaqadan iyo inta uu ku soo gudi jiray dhaxalka fog ee uu ka haysto, isagoona fariin la wadaagay maamulka Niilshabelle iyo hay-adaha bixiya qalabyada kala duwan ee loogu shaqeeyo gawaarida. oo original ee waa kuwan hadda wax jira ma amaana xoog la isticmaalo nolol maalmeedkan u geeyna wax walba macnaha baawrkaas boordiisa soo bixi karo ninkii wakool dagaala saakirantan nima ila dagaala irna baawrku ay dhisheena baawrka ay toos iskarbeli buluus isoo faa u qaatay oo habay macnaha sidii ninkii iskiga xali waayo qalab maasta ma aan ku shaqeysto waayo wax maanta ku shaqeyno Soomaaliya meeshan la yiraahdo alyoom leeyahay macnaha wax laga isfiidaa malaha shaqooyin nolol leeyahay xataa iska jecelna macnaha Umar Guxurbaynta City Jowhar.